وزيرك وزارة هرمونتها عثمان كسومان لان دكتور حسن محمد علي قافادي او وليا يسبها قوت اي وزارة هرمونتها عثمان كدكتور محمد عبد الحرقي ومانتا سفر شقوكو يمدي قبل كجبيلي ايا كورمير شقوكو صوم مراي اسبيتال كقوت اي مقالة كجبيلي حرما حنانين تهو يدي يردلانكا اي قبل اي مقالة كجبيلي وزيرك او وليا isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka gabiilay agaasimaha guud ee isbitaalka dr naciima yuusuf cilmi ayaa kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee isbitaalka guud ee gobolka gabiilay isagoo wasiirku warbixin ka dhageystay agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka gabiilay iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka kormeerkani wasiirka caafimaadka soomaaliland waxa ka warbixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka soomaaliland dr maxamed cabdi xirgeey isagoo sheegay in kormeerkan ay ahaan mid ay ugu gurgelayeen xaaladda isbitaalada gobolka gabiilay iyo deegaanada galbeedka Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo weftiga ballaaran ee uu hoggaaminayo ay ka mid yihiin agaasimo waaxidyadii wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo isuduwaha gobolka madaxa isbitaalka gabiilay ama agaasimaha isbitaalka gabiilay madaxda xarumaha caafimaadka ee Soomaaliya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaat runtii maanta waxaanu halkan u soconay safar shaqo oo aanu ku mareynay guud ahaan ba gobolada dalka oo dhan oo aanu ka bilownay gobolka gabiilay uguna sii jeedna gobolka awdal dabadeedna aanu u bixi doono dhinaca bari taasoo ah hawshii ay wasaaraddu u eegmanayd ee ahayd dardargelinta hawlaha caafimaadka ee dalka oo dhan oo aanu doonaynay inaanu gobolada dalka oo dhan aan xogagaal u noqono xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin guud ahaanba caafimaadka gobolada dalku gaar ahaan isbitaalada iyo xarumaha kale caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka iyo community level kaba intaba waanu ku urgelinay waxaanu soo marnay isbitaalkii guud ee gobolka gabiilay oo aanu dhamaan qaybihiisa ku soo wareegnay waxaanu soo marnay maamulkii gobolka oo aanu subaxii soo marnay waxaanu sii mari doonaa xarumaha caafimaad ee ka mid ah xarunta centralka iyo xarunta new gabiilay kadibna waxaanu sii gudbi doonaa gobolka awdal safarkaygu sidaas u daarnaa wuxuu ahaa safar shaqo oo uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku badina ay la socdeen hawlwadeenadii qaybaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gaar ahaan agaasimo waaxidyada iyo madaxa xogta ee wasaaradda iyo guud ahaanba kolba gobolka aanu tagayna maamulkiisii oo aanu isagana la kulmaynay taas ayuu safarkaygu daaranaa waxaana hoggaaminayaysaan horaba idin ku sheegay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka wad maadsantiin wasaaradda sakariye ibraahim telefishinka cba gobolka gabiilay